munaasabadan oo ahayd mid si harsara loo soo agaasimay ayaa waxaa shahaadooyin loo guddoonsiinayay caruur badan oo dhammaysatay barashada qur-aanka kariimka iyo maadooyin kale ee diini ah, kuwa oo ka qalinjibiyay goobaha waxbarashada ee kala ah dugsiga Albayaan, dugsiga Alraxma, iyo iskuulka lagu magacaabo Muslim Mayfield School, kuwa oo dhammaanba ku yaalla xaafadda Soomaaliya oo degan tahay Mayfield magaalada Johannesburg. Goobta lagu qabanayay munaasabadan ayaa waxaa isugu yimid waalidiin badan oo u badnaa hooyooyin Soomaali iyo ajaanib isugu jira, kuwa oo caruurtoodu ay wax ku barteen goobahan waxbarasho iyo sidoo kale dhammaanba ardaydu wax ka barata xarumahaasi. Maamulaha madrasada Albayaan macalin Maxamed Abubakar oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaya ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa madrasooyinkaasi. Meeshaan waxaa xaflad lagu qabtay laba madaraso iyo iskuul, madarasatu Raxma hoos tagta madarasada Albayaan iyo madarasada Albayaan ee Johannesburg iyo iskuulka Mayfield Muslim School. Xafladdan waxay ahayd wasana dugsiyeedka 2017-da. Waxaa ka qalinjibiyey ardayda waxay wax ku bartaan muwaad diini ah sida tarbiyada Islaamka, fiqhi, xadiid, siira, tajwiid iyo culuum kale. Sheekh Maxamuud Cabdir, gudoomiyaha golaha fulinta hay'adda culimada Albayaan oo inta badan gacanta ku haysa goobahan waxbarasho oo maanta ay ka qalinjabinayaan ardaydan, ayaa waxa uu kula dardaarmay waalidiinta Soomaalida in ay lagu dadaalo caruurtooda barista luqadda hooyo ee Soomaaliga iyo maadooyin kale ee diiniga. Waxaan kula dardaarmi lahaa dadka ku hadla luqadan aan ku hadlayo oo ah inta ugu badan ee madaaristan hadda xafladda halka kule dhigata, in tarbiyada iyo tacliinta kale xilka iyo xoogga ay saarayaan, mid aan ka yaran ay saaraan guryaha markay joogaan caruurtoodu inay barato afka Soomaaliga. Luqadaha kale marti kaagama aha, ardaygu wuu baranayaa, tacliintiisa ku xidhan. Iskuul hadduu dhiganayo waaba khasab inuu barto, xataa suuqa hadduu iska joogo wuu baranayaa, oo bii'adii iyo mujtamaciibaa ku hadlaya wuu baran. Taas walwal iyo xil weyn kama saarna, isagaa baran doona, laakiin bal waxaad xil gaara iska saartaa taadi inuu barto. Muslim waalidkii ku dadaalay oo xifdiyay kalaamullah, hadal kuma dhigay ilmaha waa inuu ka tarbiyoobo dhaqanka kitaabka ilaahay sallallahu calayhi wasallam, qur-aanka kitaabka ilaahay iyo sunnada rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Waalidka uu ka arka oo la baro macnaheeda isaguna qoonin waa inuu bartaa, oo waalidka uu ka arka oo ogaada xalaasha iyo xaraanta. Allah idin barakeeyo ikhwani, qur-aanku waa inuu dhaqankeenna galaa, nolosheenna noqdaa. Ma jiro qur-aanka nolosheenna idil maalinkan ilaa maalinka geeriyoona waxa aan samaynayno qur-aanku ku cadiyo waxba kama tegin. Ardayda dhammaysatay qur-aanka kariimka iyo maadooyin kale iyo kuwa u gudbaya sanad dugsiyeedka cusub ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii kala duwan ay halkaasi ka barteen sanadkan, waxaana sidoo kale halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado kale oo lagu dhiirigelinayay. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.